shirkan jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen wasiirada arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay kaga hadleen arrimo ku geedaaman doorashooyinka Soomaaliya. Ugu horreyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Muqtar Xuseen Afraax ayaa ka warbixiyay halka ay marayaan howlaha doorashooyinka, isagoo tilmaamay in xukuumadda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Roble ay ka go'an tahay fulinta heshiisyadii shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Waxaa soo qabsoomay shirar isdaba joog ahay oo ka soo dhacay Dhuusamareeb, Samareeb, caasimadda Galmudug, iyo kii ugu dambeeyay uu ku qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Shirarkaas oo ujeedadu ahayd gogol xaar loo gogol xaarayay sidii ay ku dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeedu ku qabsoonto, waxaana socda marxaladihii isku xig ahay oo lagu soo heshiiyey waa bilowmeen, waa socdaan guddiyada, waa la magacaabay dhammaystirkii iyo sidii lagu gaari lahay taargetka heshiiska lagu ahay oo ahay doorasho dhacda waqtigeedii waqtigii loogu talagalay ayaa lagu socdaa. Muhiimaddana waxay tahay inay ku dhacdo sidii loogu talagalay iyo waqtigii iyo wixii lagu heshiiyey, shacbiga Soomaaliyeedna ay arkaan nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo heshiiska waxa lagu yahay wadatashiga inuu yahay wax mid ku socda sidiisii. Taas ayaan dadka Soomaaliyeed ku wargelinaynaa. Marka labaad, qof kasta oo Soomaali ah waxa uu xil ka saaran yahay inuu door ku yeesho inta asiguga aadan waxa nabadgelyada iyo wanaagga loo socdo iyo nabadgelyadeeda inuu ka qayb qaato, inuu mar walba mandhaha uu ku hayo doorashadan inay tahay mid sida dariiqeeda xaqaad ku socoto, inay muuqato in laga qarinayn dadkii ogaadaan guddiyada inay yihiin guddiyada sidii loogu heshiiyey, loo soo magacaabay, waqtigii lagu talagalay doorasho inay dhacayso. Qof walba oo Soomaali ah oo tartamayana waa u furan tahay oo waa waxyaabaha lagu heshiiyey ka mid tahay oo qaanuunka sidii qoraya waaye. Muhiimka waxa u ahna waa in aan laga ilaaliyo wax carqalad dhaliyo oo caqabad ku noqda doorashada inay dhacdo waqtigeedii. Wax kasta oo hakina oo waqtigeedii ka leexina ama dariiqii lagu heshiiyey ka leexinaane in aada looga fogaado oo la iska ilaaliyo. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay waqtigeedii arrintaas ku qabsoonto, guddiyadii sida loo magacaabo magacaabin sida loogu talagalay loo heshiiyey, waqtiyadana waqti walba wixii loogu talagalay inay qabsoomaan maarata qorshaha uu yahay. Taas waa meeshaas midda labaad. Waxaan rabaa inaan ku darsado hadalkayga dagaalada sokeeyo oo ahliga oo ka socda meesha la yidhaaho Galmudug, gaar ahaan Hildoo yaale. Dhanka kale, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa faray ciidamada amniga xoojinta nabadgelyada inta lagu guda jiro geedi socodka doorashooyinka, waxa uuna xusay baahan yahay inay dhowraan guud ahaan ammaanka dalka, gaar ahaan ammaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Marka sidaa darteed, waxaan anugu baaqayaa in aan annagoo wada shaqayn naga dhexaysa wasaaradda arrimaha gudaha oo ayadu shaqada waditaankeeda iyo howlgalkeeda howlaheeda shuqul kule annaguna naga khuseyso dhinaca amniga, ayaa waxaan ugu baaqaynaa ciidamada ammaanku in ay sugaan amniga ayagoo ilaalinaya dareenka shacabka, shacabka saaxiib ka dhiganaya, shacabka mar walbaba uu saaxiib leeyahay oo amniga sugitaankiisa ayaga isaga u kaashanaya. Madaxda Soomaaliyeed hadday tahay mid imaanaysa ama mid joogta ayna kala qaad lahayn oo dhammaantood ay u siman yihiin in amniga la sugo, nabadda la sugo, cid gaara oo amnigu isagu uu ilaaliyana ayna jirin oo danta guud uu ilaaliyo. Arrinta ugu muhiimsan waa arrintaas oo aan rabo in aan ku adkeeyo. Mar kale waxaan ka codsanaa oo aan ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa ciidamada amniga in ay shacabka saaxiib ka dhigtaan, garab ka dhigtaan, kaashadaan. Waxa ay u taagan yihiin waa ayaga. Shacabkana waxaan rabaa inaan mar kale u sheego, sidaan horeba u sheegnay, inaan mar kale ku celiyo oon sii adkeeyo in ay yihiin waxa lagu xasilan yahay, nabad lagu yahay, lagu jiifo, lagu ganacsado, inay yihiin wiilashooda amniga ka shaqaynaya oo qoraxda iyo qabowga u taagan. Mar labaad iyo mar saddexaad, iskaashi wada BC. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank.
هدبا سيادو يستعما شو أبكا بيسي وحاد كلاسو ديجي كارتا موبيل كاغا بيسي سفضود لعاق وقدر أدقو قريقاغا جوغا بيسي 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 بيسي